مستقبل راديو واس انترفيو مستقبل راديو وحو ورستي سفير كمريكان كا الصوماليا دونالد ياموموتو كوسودو مستقبل وحن كاغا ماد علينينا ورايسيغ ان كولا يلانينو oo aan ku wajahayno su'aalaha la xiriira shaqada safaaradda gaar ahaan howlgalkiina waxaan ku weydiineynaa xogaa su'aalaha thank you could you explain sharaxaad ka bixi halka ay marayso shaqada safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya so we're here as we reopened permanent diplomatic presence on December 3rd waxaan halkani joognaa tan iyo markii aan sida joogtada ah u furnay 3 December sanadkii hore 2018 waxa ay ahayd 27 sano kadib markii dagaalkii sokeeye uu sababay in la xiro safaaradda January 1992 waxaan halkani u joognaa in aan ka qayb qaadano xilliga saddexaad ee ahdaafta ay hoggaaminayso dawladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed lambar 1 caawinaadda binaadnimada taasi oo ah dib u habaynta amniga oo lagu wajahayo al shabaab tan saddexaad waa shaqo abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha qayb waliba oo dhinacyadaasi ka mid ah waxa aan ka sameynay horumar wanaagsan oo dhaama midkii hore kaasi oo lagu caawinayo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka jiilka ma jiraan mashaariic cusub oo aad ku kordhiseen shaqada aad ka qabanaysaan sanadkan Soomaaliya Sure so we can go on all areas but let's look at economic development first one of the things that we're launching is job creation ha haddii aan idin la wadaago marka aan fiirino horumarka dhaqaalaha hal wax ayaa ah in aan furnay shaqo abuur dhinaca kale ayaa ah waxbarashada xaqiiqdii labadaasi way isla xiriiraan sababtu waxa ay tahay fiiri bulshada Soomaaliyeed waxa ay kor u dhaafayaan malaayiin balse waxa muuqata in qayb ka mid ah aysan qaban shaqooyin waxaan u baahanahay in aan u raadino shaqo waxa uu shaqo abuurka noqon karaa farsamada gacanta xirfadaha waxbarashada saddex meelood laba meel caruurta Soomaaliyeed ma heli karaan iskuul taasina waa dhibaato maxaa yeelay waxbarashadu waxa ay kaxaynaysaa horumarka waxa aan furnay barnaamij wax lagu barayo 400,000 oo caruur waxbarashada hoose ah 43,000 waa gabdho sababtoo ah gabdhuhu aad ayay muhiim ugu yihiin horumarka dhaqaalaha advanced development and then the secondary level we want to see a greater number of kids heerka labaad ayaan ku eegayna tirada caruurta wax baratay marka aad fiiriso afrika oo dhan waqtigan 66,000 gabdhaha iyo in ka badan 80,000 wiilasha waxa ay barteen heerka hoose soomaaliya waxa ay u baahan tahay wada dheer oo heerkaasi ah heerka labaad waa waxbarashada dhexe farsamada gacanta shaqooyinka iyo waxyaabaha kale xaqiiqdii waan fidinay midda xigta waxaan rabnaa in aan sameyno shaqo abuur waxaan shaqo abuurnay 1700 qof sanadkii hore waxaan ka sameynay dhinacyada kalluunka wax soo saarka maalinlaha ah xoolaha iyo sidoo kale beeraha waxaan u baahnayn inaan helno 10,000 sanad ka hor waan ballaarinaynaa sababta ay Soomaaliya muhiim kugu tahay khayraadka dabiiciga ah ee Afrika oo dhan Soomaaliya waxa haysataa waxa Afrika ku jira oo dhan iyo wax la xiriira marka aad fiiriso kobaca bulshada Afrika 100% wax ka badan laba dunida waxa ay ku dhashaan Afrika shaqo la'aantu waxa ay ku socotaa heer aad u sareeya waxa aan raadinaynaa shaqo abuur inta lagu jiro koritaanka jiilka waxa aan fidinaynaa waxbarashada dhinacyadaasi waxa aan ka bilownay horumar wanaagsan waxaan rabnaa in aan ballaarino oo aan diiradda saarno heerkaas is going to be very high unless we can find create jobs do economic generation and expand education and those are the three areas that we really need to work on and I think in those areas we've made a good start and we're going to expand and develop and we're going to focus on that level ma bilowdeen mashaariicda waxbarashada mise waa ay dhiman tahay waxaan rabnaa inaan bilowno hadda waxaan sameynay in 2,000 oo caruur ah ay iskuulka aadaan 2,000 waa bilow fiican waxaan rabnaa inaan kordhino hadafkeena sanadaha soo socda waa in aan gaarsiino 400,000 oo caruur ah tan marka aan sameyno waxaan sameynaynaa 400,000 oo kale kadib 200,000 waan sii wadaynaa ballaarinta waxbarashada maxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ka qabatay dhaqaalaha gargaarka bini'aadnimada awoodsiinta haweenka sidaas ugu lug leedihiin qaybahaasi guud ahaan qaybahani waa ay xiriiraan caawimaadda bini'aadnimada marka aad fiiriso kaliya afrika maahan xitaa dunida daalan
sidoo kale Mareykanku waxa uu siiyay caawinaad dadka faqiiriinta ah ee dhibaatada ku jira. Sababtu waxa ay tahay waa caawinaadeenna Mareykan ahaan waa faa'iidooyinkeenna. Haddii aan aragno dhibaatada, waxaan raadinaa xalka. We want to, if we see problems, we want to resolve it. So right now, you know, you have a cyclone and really devastating. Waqtigani waxa ka jira dunida muslimka dhibaato ay qaybta kale kala kulmaan. Mareykankuna waa waddanka ugu horeeya ee ka jawaaba taas. Dhibaato walba oo dunida ka jirta Mareykanku waa uu ka jawaabaya. Halkani oo ah Soomaaliya, waxaan u raadinaynaa gargaarka binaadnimo ee cuntada ah. Waxa aan haynaa cuntada dad gaaraya 4.6 million. 300,000 waa bulshada Soomaaliyeed. 900,000 oo caruur ah waxay u baahan yihiin cunto. Hal mid ayaa ah in caruurtu ay yihiin kuwa ugu qiimaha badan ee u baahan in la wajaho. Maxay tahay sababta aan sidaas u sameyno? Waa ogaanshaha baahida dadka. Kadib muddo gaaban, waxaan rabnaa inay awood u helaan raadinta fursado ku saabsan habka ay isku badbaadin karaan, iskuna caawin karaan. Nolosha qof waliba waa muhiim. Qof kastana waxa uu leeyahay awood uu ku caawin karo bulshadiisa. Ma jiro qof gacmaha ka laabanaya badbaadinta. Taasi waa go'aankeena. Xogta kale waxay tahay 2.6 million oo bulshada ah, wax ka yar 20,000 waa shaqo la'aan. Tusaale, meelaha ay shabaabku maamulaan, waxa aan rabnaa in shacabkaasi aan hanano oo ay helaan guryo cusub. Muhiimaddu waxay tahay in bulshada ay la sameeyaan isdhexgal, sidoo kalena ay caawinaad ku darsadaan. Give them new homes, but more important is integrate into new societies and new communities, and hopefully they can also contribute to these societies and development. As we know, sidaan ognahay, horaanta May waxay noqonaysaa Ramadaan. Maxay safaaradda Mareykanka u qorsheysay in ay ku caawiso dadka ku nool xeryaha barakacayaasha? Mareykanku waddamada uu hoggaamiyo kaliya maahan Soomaaliya, Afrika ayaa ku jirta. Haddii aad fiiriso Afrika oo idil, waxaan ugu yaboohnay 13 million oo dollar dadka ku barakacay gudaha. Xaqiiqdii 10 million ma gaarin. Haddii aad fiiriso Congo, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, waddamadani caadiyan 70% waxay leeyihiin dad gudaha ku barakacay iyo qaxooti. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa ay leedahay barakacayaasha iyo qaxootiga ugu badan. Sidoo kale Koonfurta Suudaan waxa ay leedahay tiro aad u sarreysa iyo Soomaaliya. Waddamadaasi waxaan u tixgelinaa goobaha aan u baahannahay in aan ka caawino xasiloonidooda. Sababtu waxay tahay, fiiri, Soomaaliya 99% xalku wuxuu ku jiraa gobollada. Waddan waliba oo dhibaatoonaya ama wajahaya dhibaato waxa uu saameynayaa waddamo kale. Culayska qaxootiga kaliya maahan mid u go'an Itoobiya, Kenya, Tanzania, Jabuuti iyo waddamo kale. Si taasi la mid ah, dhibaatada kaliya Soomaaliya uma go'ana. Waxaan rabnaa in aan wax ka qabanno dhibaatada binaadanimada kadib habkii ay meel fiican ugu gaari lahaayeen horumarka. Taasi waa sababtaan isugu dayayno Soomaaliya, maxaa yeelay 70 sano ma ahayn halkani. Soomaaliya waxa ay qaabishay dhibaato xooggan, inta badan waxay ahaayeen bini'aadan sameeye. Waxaan u malaynaynaa in ay dadka ka imanaysay wax aan ka caawinaynaa Soomaaliya wax soo saarka, horumarka, xasiloonida jiilka iyo sidoo kale waddamada soo koraya. Development and stability, and that's going to be helpful to the generations of Somalis but also to the entire region. Soomaaliya 70% bulshadeeda waa haween. Qaarkood waxay leeyihiin hay-ado, kuwa waa xildhibaano, qaar waxay ka shaqeeyaan goobaha dowladda iyo kuwa gaarka. Ma jiraan qorshe aad ku caawinaysaan? Is there any plan to support that woman? Oh, sure. So one of the things that we've looked on. Mid waxay tahay in aan hoos u fiirino Ethiopia, Kenya iyo waddamada soo koraya ee galbeedka Afrika. Waxay sameeyaan bulshadooda horumar dhaqaale, balse halkan waxa ugu weyn ee yaala ayaa ah lambarka kordhaya horumarka bulshada, haweenka iyo halabuurka ganacsiga. Waxaan ku caawinaynaa haweenka lacag aad u yar si ay shaqo ugu abuurtaan. Bulshada ma xasili karto, balse waxay horumarin fiican u tahay kobaca dhaqaalaha ee gobolka. Taasi waxaan ka baranay amaahdii aan ku sameynay barnaamijyada haweenka iyo halabuurka ganacsiga. Kaliya ma ahayn xaafad ama magaalo. Horumarka halabuurka waxaa lagu fidiyey xaafadaha iyo magaalooyinka kale ee dariska la'ah, sababtoo ah waxa ay ka soo iibsanayaan waxyaabaha ay soo bandhigaan. Sidoo kale waxa ay saameynayaan haweenka iyo bulshada kale.
developed, but it also spreads to neighboring towns and villages because they buy supplies and they also waxa ay noqonayaan xarada ugu weyn ee nolosha qoyska iyo bulshada. Waxa ay si qoto dheer u noqonayaan kuwa wax dhoofiya mustaqbalka haweenka iyo halabuurka ganacsiga. Waa barnaamij aad muhiim u ah, diirada ayaan saari doonaa. And so therefore women entrepreneurship is a very important program that we're focused on. The USA embassy. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay mashruuc siisay qaar kamid ah ururada aan dawliga ahayn. Yes. Sidee ku ogaataan hadii ay u hirgeliyeen habka saxda ah? And that's a good question. As every program barnaamij waliba iyo mashruuc waliba oo ka shaqeeya Congo ama Nigeria macnaheedu maaha inuusan ka shaqeyn karin Soomaaliya. Waxaan raadinaa sida saxda ah, baaqiga saxda ah. Waxa aan mar waliba la hadalnaa hoggaanka bulshada iyo qoyska, kadib ayaan ogaanaa haddii ay sax u sameeyeen iyo halka ay gaareen. Taasi waa midda ugu fiican la hadalka hoggaanka bulshada iyo hoggaamiyaasha. Waxa aan fiirinaa waxa uu yahay doorkeena bulshada aan waxba galabsan horumarka mustaqbalkooda. Welina wax ayaan ka baranaynaa. Waxaan ku siinayaa tusaale. Waxaan mashruuc siinay shirkad baaba'day. Waxa aan ku kaalmaynay lacag. Waxa aan mar kale dejinay barnaamijka. So we had the dairy industries. So the great program we give is with one company, Irman, went bankrupt. And then we contributed money and we set up the program again. And what we're finding is that by empowering women... With the bantina, waxaan awoodsiinaynaa haweenka sababtoo ah haweenku waxay sameeyaan waxyaabo badan oo xoolaha la xiriira. Haweenku waxay awoodaan in ay haween marsiiyaan abuurashada ganacsiga. Barnaamijkani waxa uu soo saaray 3,500 oo hoggaamiya suuqgeynta maalin waliba ee yogurt iyo jiiska si bulshada qiimaha nafaqeyntooda u kororto. Hal qodob ayaa isku filnaanshuhu waxa uu ku fidi karaa qaybta kale. Waxaan ka barannay in waddan waliba haddii wax soo saarka maalinlaha iyo ganacsiga ay dumarku ku lug leeyihiin waxay qiimo u leedahay halganka bulshooyinka. Waa maxay sababta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya xafiisyadeeda uga furan Muqdisho? We're here. The USAID and the embassy is here. And so because we're here, we're able to... Safiirka iyo safaaradda Mareykanka sababtaan u joogno halkani waxaan awoodi karnaa in aan saameyn fiican yeelano oo la xiriirta baahida, aragno Soomaaliya, la hadalno dadka si joogto ah, sidoo kale isku xirno kooxaha aan taageeri karno. Markii aan joognay Nairobi, kaliya waxaan heli jirnay qayb ka mid ah sawirka Soomaaliya. Marka aan imaanay Muqdisho, waxaan aad u fahamnay waxa ku jira maskaxda dadka, waana muhiim. Waxaan u malaynayaa in ay saameyn fiican leedahay. Sidee Mareykanku ula muuqdaa horumarka ka socda Soomaaliya? Take a bow and say this is waxa la yahay dadka Soomaaliyeed waa in ay tani u qaataan horumarkooda. Waxa aan ka soo shaqeeyay Afghanistan, Congo, Sudan iyo meelo kale. Horumarka cajiibka ah ee ka dhacaya Soomaaliya waxa kamid ah isbeddelka iyo horumarka cajiibka ah. Waxaan rabnaa waqtigan in aan ballaarino dhaqaalaha, sidoo kale wajahida arrimaha kale, caqabadaha iyo xasiloonida shacabka oo ah rajo fiican. And so I'm very hopeful for the people of Somalia. And one of the advantages that Somalia has is that you have a very supportive diaspora. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ay Soomaaliya haysato waxa ka mid ah taageerada qurbi joogta Minneapolis, Seattle, Columbus, Toronto, London iyo qaybo badan oo Ameerika. Maxaa yeelay bulshadani waxa ay taageerayaan in qarankooda soo noqdo. Waxaan ognahay in ka badan 70,000 in ay waxbarteen, ka shaqeeyaan Mareykanka, xirfadoodana ay kula soo laabteen dalka. Taasi waxa ayna xusuusinaysaa saameynta ay ku leeyihiin bulshada iyo sida ay u kaalmeyn karaan. That's one side. The second side is we see a robust development. Midda xigta ayaa ah dhanka tirada ardada jaamacadaha Muqdisho oo meel fiican maraysa.
waxaan u malaynayaa in kororka cajiibka ah uu siinayo abuurista fursado. Jaamacadaha iyo dugsiyada waa qayb muhiim u ah horumarka. Wax badan waxaan aragnay Soomaaliya oo dadkeeda ay qayb ka qaateen hor u socodka, mashaariicda isbeddelka iyo barwaaqada mustaqbalka. Maxaad u soo jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalka? I think that what the people of Somalia need to do is much more dadka Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen wax badan. Sii wada waxa aad hadda samaynaysaan. Arag dib u habaynta meelaha qaar sida amniga, habka isku beddelayaan qoraalada musuqmaasuqa, waa wax fiican haddii ay dadka diiradda saaraan beddelidda. Waxa ay dawladdu ka jawaabaysaa in aan musuqmaasuq dhicin, waxna qaaliyoobin. Government officials that are responsive to the needs of the people. That's on the one side. The second side is that to continue the remarkable development on education, on healthcare, and looking for opportunities to create jobs. One of the things that we've been noticing is that the ingenuity and the dynamic and dramatic midda saddexaad ayaa ah sii wadidda waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka, raadinta fursado shaqo lagu abuurayo. Mid ayaa ah kalkaaliyanimada iyo isbeddelka dhismaha ee jiilka. 60% bulshada Soomaaliyeed waxay ka yaryihiin 24 jir. Nooc ka mid ah injineeriyadda iyo halabuurka wax aan la leenahay xiriir isbeddelada horumarka dhaqaalaha, dhaqanka iyo bulshada marka loo fiiriyo xilligii hore iyo hadda. Waxaan rabnaa in aan sameyno taageerid oo dib loogu laabanayo Soomaaliya horumarkeeda. Taasi waa mid aan samaynayno. Xogta kale waxa ay tahay in Soomaaliya aan u ogolaano in ay Soomaaliya noqoto. Waa muhiim. Taas ma hubinayno, ma samaynayno, laakiin kaliya waan taageeraynaa. Waana sababta aan u caawinayno. Thank you for your waad ku mahadsan tahay waraysigaaga, Safiir.